bismillaahi raxmaani raxiim waxaana wanaagsan idilahaantiinbaa dadka na dhegaysanaya kuwana daawanayo waa mar kaliya barnaamijkeennii gungaar barnaamijkeenna gungaar waxaan ku dul istaagi doonaa ismiidaamyo 23-kii bishii shanaad sannadkii 2019-ka lagu qabtay degmada Gurxeel ee gobolka Galgaduud kaasoo doonaya inuu isku qarxiyo munaasibada ay dhiganayeen culimada diinka Ahlus Sunna wal Jamaaca. محمود عبد الرحمن وويل دان يرا واي كوخدا الشباب ودياريان انو اسكو قرخيه مناسبه اهل السنه والجماعه كما موسيان دان يردي اوو غيريوتي دغالدي اي لا غلين الشباب محمود وها لوو سو دياريه مغالده ايلبور هلكاس اوو سو جايسين انو اسكو قرخيه او ما سي نبدا كو قبسنايسي حفلات وحانا لا كيره ميل دولاد كدوسه مريبا هلكاس او كا قاداي نين ديغانكا او لوو مغخاب علي دوبد نوره kaaso ha gacan si ugu weynaa al-shabaab ee u fudeyay qaraxay la soo galiyo Gurxeel. Halkan waa goobtii uu doonayay inuu isku qarxiyo Maxamuud, waxaana uu sharaxayaa sida uu ku soo galay xidda hor istaagtay. Wadada tan aan ka soo galay. Tan aan ka soo galay. Markaas aan inta la wareegto wadada magaalada xaafadan gadaasheeda aan soo maray. Xaafadan soo maray. Asaan istaagay, halkaasaan istaagay. Halkaas gabdho dhowrna gabdha agtooda istaagay. Eh asan damu meeshii inaan ka soo gala eh ina wuxuu u dhahay in askari meeshan lama ogale gabdh dhaxdo lama gali kara jooji markaas aan ka soo wareegtay qura halkaas ku yaal agtiisan istaagay qura agtiis markaan istaagan abaar aan taagnaadan ka soo wareegtay hadana waxa ka soo wareegtay waxaan ka soo gale dhinacan kale ka soo wareegtay dhinacan hadana gabdha safna waxa ka soo gale waa iska dhaaf waa laabti qura agtiisan iska fadhiistay abaaran habara meesha fadhii xaaladii markii qudbada wixii say u socdeen ay gabagabo ay tahay oo dadkan isla istaagi rabaan aan janis aan helay dhaxdan aad iska mar saw socday dhaxdan saas u maray kadib dhaxdii aan istaagay markaan istaagay waa joogan kala fiiri anoo socdo markino meeshii gal raba yar kad aan ku sheega oo waxa uu dhaynay meeshan lama ogolo gabeen qaadi raba ayaga leexan marka anaga hor u soconayna maashi aad ugu dambeyn aad timid halkaas ay tahay halkaas ay tahay haye marka halkaas markaan istaagay kadib anoo maashi maashi sawo istaagayna waa socday anoo sidayd u socday ma aragtay aan mid kana way dhahay oo jooj maashi lama ogolay gobayn qaadi rawaan baa asan ku sii orday haye waa ka soo wareertay dhinac kale u wareertay aan orday haye marka orday badankan aan taabtay aan maashi marka qad markaan si qajuu dhaha u maleeyna markaas meesha saasay wuu hagaa tagnaa markaa aad badanka taabanayso halkaan ka orday halkaan ka orday haa haye waan ku orday meeshan ku socday marka dadka aad rabtay inaad markaa isku qaraxdo xagee fadhiyeen saanay u fadhiyeen horteeda saa u fadhiyeen haye waa gartay waa ka marka halkaan aad ku orday halkaan ay aad meeshan ka orday saasan u orday anoo orday markaa badanka markaan taabtay saan anoo orday badankan aan hayaa saasay qajuu dhaha saasay wuu محمود مرنا موسم فيلين انو كفشل ما يقرحان وحانا وي شيغي انو جيدكيسو هاينو لا كلمو تدباتن يلا وحور العين سيدا وامسي هاي وحانا لو شيغي ان مركا وجنادا تغو اي قبل حور العين كسو دوين دونان هيسو نين كستو مؤمنة نينك اوير ونينك هور عان سيسو كتو دا يشيغي انك اوير مؤمنة ودنتا لابا ناغا ودن بيس لابا ناغا ولي موكتا نينك شهيد كانت تدباتن يلا وحا مركا taas way muujin in hadoo nin qas ku tahay ma walaan nin kasto muumin aad dhalto askale horeen shahiidka shahiidnimada ka fadla dhalto bas waka marko haas intee tabaatay labada Maxamuud isaga ayaa doortay inuu isqarxiyo laakiin goobta uu isku qarxinayo go'aankeeda isagu ma lahayn waxaase lagu qanciyeen goobtan ay tahay halka ugu mudan ee uu isku qarxin lahaa iyadoo loo sheegay inay joogaan dad aan muslim ahayn waxaa jooga leeyu dhahay nin shiica ah shiici ah nin oo hadda ka hor wuxuu dhahay leeyu dhahay nin
dad badan oo dad qoyskoodu u yimid baadiyo jooga asa dadkii waxay sameeyeen neef geel ninkan karaamadiisa arkayna ay dhahayn neef geel ay qaleen asay qoorta ka gooyeen qoorta markay ka gooyeen waxaa la dhahay sheekh uma maqashaa niyow geeli waan qalnay ninkii iska lahaan wuxuu dhahay geel ay mooyo wax kale ma raba neefkii ay qalin baan raba adaana karaamo leh noo istaaji asuu dhahay qul biidhnillaah qul biidhni biidhnillaah tamaa biidhni geeli sidii uu dhahay ninkaas ninku kaas waayo leh wada muqaala hadalkiis ma aan maqlin laakiin sabir ahaantiisa laygu tusin bas maxamuud waxa uu barnaamijka gungaar u sheegay intaa kadda qaraxa looga soo dhiibay deegaan lagu magacaabo buula falaay halkaasoo lagu siiyey tababar kooban oo la xiriira sida jaakadda loo qarxiyo kadibna uu soo aaday deegaanka buuqda hiiraan halkaasoo ay xaaskiisa joogto waxaana u dhigtay qaraxa gurigii uu degaraa iyadoo aysan ogeyn xaaskiisa taasoo ahay dagar kale oo uu khatar ku geliyay nolosha qoyskiisa buuqda bilaan joogay gabar aan qaba meesha degneed sidaan ku joogay saan u joogay kadib bil markaan soonka markay bisha soonka uu soo dhawaan soo dhaqaaqay galab ay tahay lay soo wacay xaggee joogtaa may soo buuq ma joogtataa haddaan ku imaanaa lagu dhahay gaari yaraa yimid alaabtan soo qaatay soo bax alaabtaa diyaargalo alaabtan soo qaada lagu dhahay sidiiaan gaari ku soo raacay wabigaan yimid wabigaan ka soo gudbay gaariga waa iga laabtay gaarigaal haddan isoo qaaday suu isoo wadi mawakari habeenkii aamin aan ka soo casheeyay waa ka soo baxnay habeenkii aadan yabaal meel dhahay agteedaan seexanay subaxdeen adi salaad soo markay soo dhawaydaan ka soo dhaqaaqnay kadib waxaan ceelbuuraan sidii ku yimid ceelbuur markaan yimid wixii arrimaha la ii sheegay waan wadaa sidiiaan ku wadaa ma tusin boorso ay ku jirta meelaan iska dhigay ayadana boorsada iska ilaaliyaanna taabannaada maan ogeen waxa ku jirin inay aragta in kale anoo maqan inay aragta ma ogeen laakiinse ma ogeen jaakadda qaraxa ee uu dhagarqaba maxamuud watay waxa uu ku sheegay inay ka kooban tahay saddex qaybood islamarkaana lagu qarxiyan laba nuuc oo kalaa mid uu isagu qarxin karo iyo mid meel fog laga qarxin karo saddex qayb ay leedahay qayb laba dhinacaanne iyo hal dhabarkaanne ay leedahay halaasna waxay la eg yihiin waxaan ku qiyaasa hadda halahan amarwa mid kasta halaha somaala sunteeda ay ku jirto waxaad ay ku jiraan ahayd kadib ayagaaf haya hadda inay ku tusaa inaad aragtan waa laga yaabaa waa ka taas ahayd mas jaaka aadi waayo loo gashanayo dhar ahaan loo gashanayo shaar ama loo gashanayo waa si dinyeeray leedahay saana loo xiranaa mas xigitaan way leedahay mid waa marka ay kidibto qaj ay dhacdo waa taleefon laga soo waca meesha marka maalintaas waxay ahayd taleefonka aan la soo wici karin taleefon mamnuuc waa allah markaas ka hor aa lagu dhawaaqay nin wejigu qarsaday oo ka socday kooxda al-shabaab ayaa maxamuud loo soo diray si uu ugu sawiro inuu janno gelayo marka uu isqarxiyo kadib wuxuuna ku qiyaasay sababta uu wejigiisa u qarsaday cabsi uu ka qabay in la aqoonsado wax walba muddo badan oo wax dad usoo akriyo la qabto uu arkaa umalaynaa wuxuu islaa ninka haddii la qabta sida hadda igu dhacday amal haddii la qabto inuu ku sheega mase wejigaada u arka calaamad uu ka bixi darteed iska qarina guruceel waa magaaladii ugu horreysay dalka ee al-shabaab ay dadka deegaanka kula dagaalamaan iskana xoreeyaan waxaana looga dilay kooxda al-shabaab horjoogayaal muhiim ah haddana waxay noqotay magaaladii ugu horreysay ee garbaduub loo qabto qof qarax ku xidhan yahay kadibna laga hor istaago inuu ismiidaamiyo ismiidaamiyaha la qabtay ma aha nin deegaanka u dhashay ama laga yaqaan waxayna u ahayd gurceel markii ugu horreysay uu yimaado waxaana hagayay dad deegaanka uu ka mid yahay ninkan cali dhubad nuurasiyaad oo isna ay qabteen ciidamada ammaanku cali dhubad iyo ismiidaamiyaha waxaa isku xiray nin magaciisa uu ku sheegay xaaji oo ka tirsan al-shabaab kuna sugan ceelbuur kaasoo u soo diray cali qadar lacaga uu ku bedeshay inuu ku xasuuqo shacabka iyo waxgaradka gurceel oo ay ku jirto hooyadii isaga dhashay cali waxa uu barnaamijka gungaar u sheegay in isagii xaaji uu isku xiray adeerkiis kadibna uu adeerkiis ku wargeliyey in nin qarax ku xiran yahay loo soo dhiibay balse uu adeerkiis ku amray inuu qabto hawsha loo diray ani nimankaas muddo lix bilood laga joogo nin adeerkay soo wacay
nina ku soo wacay hawiri ninkaas waxaan rabaa hawiri aan la shaqeeyo ee ka bacdi markii ninkii wuu soo wacay waxa soo wacay muddo ma qasid hawiri soo wacayay ka bacdi waxaan go'aansaday xamar aan bilabkii yeeshay xamar soo sii soo wacay hadii meelo badan ma maray wadamadan mar uu isugu wacay mar uu isugu wacirin oo dhamaystii saasow ninkaas oo xariirkaas oo aan kale yeesho qof kale oo urkaas oo xariir aan leeyahay ma jiro waxa jirtay lacag $200 oo nin yiraahdo oo igu soo aan duqal waxaan rabaa safar aan rabaa xamar aadam dee saddex bariin ka aqaanay ee duqal waxa uu yiri ee wala ku soo wacay ana ku soo wacay isug ee nin yiraahdo haajiki oo bari haaji ah laba lacag $200 iga amray xasan la dhahaa xasan eelay meel aan ku dhacay waxaan ku qaatay oo dhar iyo aru eelay deganto dhar lagu qaato dhar lagu kaba dhar lagu gado aan lacagta wa qaatay silaadka haaji asiye adeen ninkaas lacag $200 isoo diray waxaa ninkii $200 isoo diray ee goolka aad u yiri ee ka warran ayay haye goolka aad u yiri waa soo baxay maalin talaada aan soo baxay talaadadii arbacadii aan joogay habeenkii Mayran Farax Cabdi waa hooyada dhashay Cali Dhubad waxay joogtay goobta uu wiilkeedu keenay ismiidaamiyaha waxaana uu ninka qaraxa lagu soo xiray dadka uu rabay inuu dilo ka mid ahayd hooyadaasi dhashay soo korisay Cali Dhubad waxayna hooyo Mayran hadda ku doodaysaa in wiilkeedu uu doonayay inuu iyada xitaa dilo anigii dhaway oo 10 bilo urka ku qaaday oo 2 sano uu naaska yahay oo saddex bilo saddex sano kale aan nambarka ku siday anuu meeshaas idigo intaan u galayna oo asaga ilaahay ka soo gooyeen inuu meesha idigo waxaanu dhag waa joogay laankan waa la gurguray waa dhex fadhiid tag mudan haye Leyla Maxamed Salaad oo xaaska u dhaxda Cali Dhubad waxay ii sheegtay in ninkeedu uu guruceel yahay laba maalin ka hor intaan la qaban ismiidaamiyaha uuna baxay maalinkii qarax u dhacayay salaadii subax waqtigaas oo ahaa markii uu ismiidaamiyaha dooray wuxuu ku soo laabtay laba hamin ayuuba joogaba maalinta qaan uu dhacayo muxaadarada la qabanayay haminkaas haminkeedii la qaban qaabinayay haminkii horeeyay soo hoyday xilliyadan kale oo imaanay haminkii mid la joogtay haminkii ha gurgu ku bari ha ana suxuro kariyso himin maqaal haminkaas wax dhaqdhaqaaq aan kuma aan arkin uu seexday xilligi salaadda subax la tukanayay uu buu naga soo tagay salaad subax markii la tukanayay ha salaad subax naga baxay Marwa Leyla waxay sheegtay inay ka argagaxday markii ay ogaatay in ninkeedu qayb ka ahaa isku dayga weerarka fashilmay gurceel warigay wama aan ashkin hal mar oo saacadaha ilaahay kamida inuu cali al-shabaab yahay ama uu waligay oo ashaab la shaqeeyay xitaa hal saac oo saacadaha ilaahay kamida wama aan shakin ilaa ciidanka ay ii imaadaan xitaa taliyaha ciidanka markuu noo ciidanka askarta ay guriga noogu imaadeen taliyaha waan weydiiyey taliyaha maxaan dhacay oo naga raadinaysaa ma ku oray wuu su'aalo wuxuu soo xaaskay in gurigan gabadhii deganayd ma tiido uu yiri haa baan ku yiri ninka xaaskiisa ma tahay uu yiri haa baan ku yiri waxaan ma jiraan uu qosla talee wuxuu yiri waxaan dhib ma jiraan baaris baan wadnaaga uu yiri sidaas ayaan qabardaar uga ahaa ilaa iyo xilli dambe aan maqlay asaga ayaa waa warkaas uu cadaaday waan maleysa wax suurtagal ah uu ila noqon weeyso wax inaba hayaraatay suurtagal uu ila noqon weeyso warkaas Hooyo Mayran iyo Marwa Leyla waxay si isku mid ah dawladda ugu codsadeen in Cali Dhubad laga xafiyo qaradkii uu galay. Waxaan ka codsaa oo aad fadhiya oo gacmaha uga hoosa inay isoo daaya. Waxaa tabar uma haya ana tabar ma leh. Inay isoo daaya. Aan dawladda sharafta ka codsaa oo u hor fadhiya. Maxkamadda sharafta guddoomiyaha maxkamadda xeer alaaliyaha maxkamadda qaranka waxaan ka codsanaynaa bini'aadamku way qaldamaan. intaan alle iyo malaa'igtiisa iyo kuwa macsuumeenta inta macsuumeenta ahayn way qaldamaan annaga bilaadan ayaana qofka bilaadankana daf uu ka dhici karaa waxaan ka codsanaynaa inay buugan naxariista u baaraan Cali Dhubad noona soo daayaan oo xorriyadiisa dib ugu soo celiyaan qoyska Cali Dhubad oo aan ku booqday gurigooda gurceel waxaa ka muuqatay duruufo adag oo dhinaca nolosha tii oo u dheereed magaxuma ay ka dhex dareemayaan bulshada gurceel maadaama qof qoyskooda ka mid ahaa uu hago u ahaa ismiidaamiyihii doonayay inuu gurceel isku qarxiyo barnaamijka gungaar waxa uu sidoo kale goobjoog ka ahaa fursad ay nisa galmudu ku siiyaan qoyska Cali Dhubad inay ku booqdaan xabsiga taasoo ka mid ah xuquuqaadka asaasiga ah ee muwaadin kasta uu leeyahay
محمود عبد عبد الرحمن وهاي اسمي لامية لقبتي وحا وحبرشدة أساسك وقتك دوكسوك دحا وحانا كوبي ريال الشباب معالن كيسي دوكسوك وقران كال كاسوها ماشا لغا تشكيلي كدباني دوكسوك عسكا ديغانا ساور ديغانا دوكسوك قران كيان دمهي ورلوها لنكو علي كدبنا معالن كان الاتحاد وها كدب اسمنا ميشا جهاديو شباب منو تشكيلي كدب سليان كور راعد لابد كنا فريق طبعاً كيان راعي بشي شنات كدي بلوان صوب بحانا هيرانا إماد طوبر كي هيرانا كو قاتي هيرانا كسو بحاي هيرانا مدان هاد مدان جوغني هيران كدي من هيرانا مالام تغال كي قوري وحي اهد بروندية اهد بروندية وو قلع أنا لا كسما عن قلعنا تلس كان جوغي رقا قلع مران ويديه وحا لوغو شاقاي محمود قابتا لوغو قابتايا قرحيلا ودوانيا نسكو قرحيو وحا وي شاقاي إن هالكاسي لوغو شاقاينا كدحايسا مناسبة لوغو مغا حابو ما نمتا شهودادا أو لوغو حسوها القمياشا اللسونة والجماعه قريو دا يقول لده قالما يارقا قحسادا للشباب نص مراب بدي كدعين قرحيل واي ولا نص مراب بدي سنغن قرحيل واي لابد اسميل واي ولا aday dusmara way ka dhigaan dusmara ay ka dhigo waan gurcada ay ka dhigaan bam meel isku imaadaan waayo wada waxa ku qabtaan wada maalin ay dhahan shahaadadu waay tiragi markii hore shabaab ay la dagaalantay ku dhaawacmay wuxuu ku tagay shahaadada la xusaa ay dhahayaan ay murka saas uu wushay sidii maalin habeenka damagaari ay soo qaaday galabnimaan soo baxay هالجرس مركزة مركز برتي ويتول ما مش يسواي نينا نكو نينا بس مراب كاوي ده مش فوجينا نينا نكاسي وده مش فوجينا عدبك البعض وحلو مش هيجاي واكاسو ده اسمي دامي ومركو يمد قابط وسكو خرحن لها وحاقوات كاتي قريتان كقابطة وحانا دور مرحل يحيي لما دعمان كقابطة بلسي يساقو وحاو كدو دينو دونيو قابا ينو كتر يا مناسبة تاسو وحايد حيالدو دونيو لما دا كو قيامو سلوغو وقلا دينو سفوضو كو قلو قابطة من كان ادي حيرنا يمد كدب مقالد ميل بناك هدو استاجي مقالد بناك هدو مركو استاجي وحوو دحن يوميشان إلا وقت غير meesha iska sii joog meesha sii joogay kadib xilli saddex saacay tahay oo yimid wixii diyaar waa qalab qalabkaas oo diyaar ku maan haa soo baxay dhay wadadaan galis meesha dan tagan isma garanayno wiil meesha tagay meesha markaan tagay meeshan saa u kala fiiriyay kadib meesha leegu sadii calaamada leegu tilmaamay ahayd dadan ciidan ku wareejisnaa kadib meel aan rabo inaan ka galo lama ogala leeyu dhahwa istaage kadib mar laba mar lasli istaago shaqada ay dhamaatay aan soo dhaxmaray kadib meesha markaa u soo dhawaaday aan ku soo qararay markaa ku soo qararaan sidee leeyu qaftay meesha leeyu qaftay kadib markii leeyu qaftay wixiina dadkii aan wixii aan wateen ilaahay qadarkiis mana dhicin anna ilaahay u badbaadiyay dadkii ilaahay badbaadiyay waqtiina meesha ku dhamaaday لما عبد الحكيم مصطفى داير وحوها قفكي كوالا ساركين اسمي دامية محمود كان حالية قوب ودون ينو حفلة كسو قرو وحانا وكدب اسمي دامية وسكوت ينو كقرا حفلة هادانا قيبتها وينك بل سيسل عبد الحكيم وكرك لسعلي ايا هادانا يسورتها كوسة مي وحاينا تاسي كوسي كورنسي ويل كان يرى سرقالك في جيقنان ينو شكي كقادة نكن كلمة أركي كان عبارة سومر مريسان أركي إيش أقول هاي مركي إنتو ورك سيولا أم ولا سعيد دغداغي سأقفكم مقتدر قوم مركو يقفكم بل أحيان كذا إن شانس وكسو قل أم بل كسعيد أنا أقول أنا يشعب ولا وعس ولا سعيد ولا ورق ولا ورق ماشان وقل سو قل مركز عن كريم عند ساحب ولا قاش كي أم ماشى الاستاف قبل واحد دور نيكا مسكين كم حكر بتاعي ده تك شعب قايم ماشى تشوف ورانك نيكا نوشكان الداي عند أنا يسوي سوقي مكاك نيكو نين عبار ملك سنستو وهايو لغا وحا اوغتا العيد غدود احمد عيد كاسنا وو قبا وكلا ودي دي داي لغو كدي داي نين ملك سوق او الى اكان مركاس قف اون مغالا يتو ويلو مو اكان واقرتي مركاس انا ارتاب ولا غاشي كيان دا ساسنا او تابتي انا ماشان كتابت انا ما اسي بوش حبا نشاتي لغا موس مريا محيطان اسي بوش حبا كان انا جاي دو فكر مركاس اس اري انا دا ساسنا ماشان ولا غاشي كيان لابان داي غاري تكني كيان دلبضي غاري تكني كدا ايب انا داني انا كشي كيان ماشان جوغي ماشان بال oo chance keenin maashan galanda dulasho culimada ku hadda saas markoo ahay aan sad wax yar u dhaqaaqnay
waxa dhaaqay culimadii markaas uu soo boo soo baaltaanka ku boodana adoo un muddo laba saac meesha isku seenay taasi oo soo socday waa soo nimid hadana meesha dhawaan islaan nimid waa tan laabana adoo muddo laba saac meesha isku seenay ka bacdi Tali Abdullah iyo Tali Abdunaasir oo meesha fadhi ayaan ugu soo baxay ma qofad ku qabtay markaa saddex ku qabanay afar aniga dambe oo markii hore shiiq la socday iskuurtkiisa iyo laga sargaal ma shaki aad ku qabteen mise waxaad aragtay inuu qaraxay markaas ana qeyl shiba qaraxawaa ha qaraxa dareen eh okay markuu ku dhirtay inaad soo qaraxwada qabato ha waa ku dhirtay aniga oo naftayda markaas ma xisaabin oo kula xadhaay kala ninkan waa shacabka badbaadiyaga eh okay aniga shacabka badbaadiyaga Gaashaan la sare Cabdullaah Cali Reege ayaa ismiidaamiyaha markuu isku dayay inuu orod ku galo goobta uu qabtay garbaduub isagoo u caawinaya askari kale kadibna waxa dhabarka dambe ka qabtay wiilkii markii hore ka shakiyo soo xeyrsaday una sheegay saraakiisha in ninkani qarax ku xiran yahay maalinta horta waxay ahayd maalin shaqadii socotay waxay ahayd xaflad loo dhigaayo degmadan saad u ogtahay waxay ahayd degmadii nimanka qawaarijda ah shabaab koob la dirtay ahayd waxaa lagu dhigaa xushka shahaadada ahlu sunna wal jamaa lagu dhigaa waxaan u maleynaa bishii shanaad ay ahaydan u maleynaa bishii saddexaad sanadkii hore sanadkan hadda aan ku jirnay ahaydan u maleynaa bisha 17ka Ramadaan ay ahayd maalintaas shaqadii way soo dhamaatay markii dhibaatadan u dhaciisay dhibaatada Ilaahay way naga badbaaday laakiin arintan markay dhaciisay shaqadii aan meesha loo yimid way soo dhamaatay amnigu uu adkaa ninkan uu soo gali waayso ku sheegaba markii yaacyaa dambe oo kala tagi ahaa oo soo booday ninka xakanka soo booday aniga halkaan aan taagnaa halka markaan taagnaa culimaduna markaa maba fadhin waa meesha weeba ka istaagtay ninkan qorshihiisa wuxuu ogaaday fashil inuu ku dhamaanayo ay dhamaato arintii markii uu isceli waayay soo booday halkaan taagna yar la yiraa hadda aad u maleeynaa in TV-yada ka aragteen la yiraa Joojoole ee ana halkaan isla taagnay uu soo booday Joojoole gacanta ka fakiir soo naga joog yiri markaa Joojoole gadaal u tuuray ninkan yarkaas argaalka intuu sheegay anagu ma aanan arkin waa iyaga isku maqnaa markaa uu gacanta ka tuuray joog uu yiri ninkan uu yiri uu ka dambeeyay moogta talin ku qaraxo wadaa uu yiri waana ku soo booday anigu waxaan aaminsanahay ninkaani badanka inuu taaban rabay laakiin ninkan uu gadaal uga dhigay san gadaal soo muusan qaban uu ka dambeeyay moogta qabashadii uu la waayay markaas ana labadiisa gacmaha saa u qabtay kabacdi taliyaha yimid yarkan aaminada iyo u qaabilsan Tali Cabdinaasir tali ku xigeenkiigiina waa ahaa waa qabanna halkaasan qabanay waa kuwa wada qabanay ninkan markaas afartanadu waa qabanay asna saas uga jiray arintii arin aad markaa shaqadiina guul noogu soo dhamaata tan laftirkeeda dhagar qabuhu wadana laftirkeeda guul noogu dhamaata maalin aad u farxad badan ay ahayd oo shaqadii la waday iyo xuskiina la dhigay cadawgii dadkii ayaga gacantooda Ilaahay ku sababay dadteena nagama faa'iideysano Ilaahay waa naga badbaadiyay hadda maalin guulahay ahayd oo cadawgii isu soo dayga sameeyayna la qabtay maalin aad nagu weyn waa ay tahay maalin haddana degmadan quraacel aad ugu sii weyn waa ay ahayd ninkan Ilaahay waa naga baxshay meesha lagu qabtay halkaas ay ahayd ka bacdi dhagar qabaha kale asaga sheego saa lagu soo qabtay Gaashaan la dhaxa Cabdinaasir Manoole oo asalgaalka u qaabilsan miinooyinka ciidanka ayaa markiiba isagoo isticmaalaya biisada loo adeegsado fiilooyinka korontada kala jaray aaladii isku xiray qaraxa taasoo ka dhigtay jaakadii mid aan qarxayn Ilaahay subxaana wa taala uu nagu guuleeyay waxaan sameeyay turkiiso ee xirneed turkiisooyinkan wax lagu jaro fiilooyinka lagu jaro waxaan qabatsiiyay ka tartiib aan qabatsiiyay neutrality fiilooyinkii xariirsanaay ee bomka taleefoonka iyo isku dhiibayay wixitaankan awalum taleefoonka iska jaray taleefoonkii markaan iska jaray hadana waxaan jaray mar labaad oo one by one oo labadooda hadii la isku taabto qaraxaasi horo ka qaraxaya ilaa Britaani wuxuu meenisi blaaskii isku gudbinaysay qaraxaasi one by one markaan u gooyay taleefoonkiina aan jaray waxaan ku wareeyay iska dhaafa haddii wax is qarxi kara jistaa is qarxiye ilaa qarxi dhamaabo wajiray jaakadii aan haadi uga siibnaa annagu cabiidinayna wali sidaas ay ahayd dhacdadii meesha ka dhacday in Ilaahay subxaanahu wa ta'aala aan nagu guuleeyay iyo ciidamada oo aad u fiirjignaayo intaasi la fiirinayo qofkan dhaqdhaqaaqisii la socday waqtigiina aniga iyo taliyihii iga sareeyay Tali Cabdullaah Cabdiraage iyo anigiiba Ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuxuu kalifay inaan isugu tagna ninkii bamka siday ayadoo ay noo muuqatay bulshada iyo boobalaha meesha jooga iyo inta ummad Soomaaliyeed ku baaba'aysa meeshaas imagu ku waxyeeloobay waxaan ka doorbidnay inaan nafta aan leenahay annagu aan midaamin
إلهي سبحانه وتعالى أنا ونقول إيه محمود أو إسحاق لفتي يسوس حضين وما تحس وقوحه وكد هذا يا إن قرح يعفر يطبعك يا أكتوبر يا صوبة وسامين كوي شو كوا يا صاحب كيس قرح وكذا عمرك أكتوبر سامين هلق صور دعي وحنا كذا قبل يدي أبتدي أوقع أكون دعوة عن تي ويل كلو عن سكودوكسي أنا عندي المدرسة أنا صدق الجرنيو إنه كذا اللي إيش غير مش جوجا لوس الشيء إيش عبد الناصر عيدهان يركن عربة الله اللي هو ده قرح ما قيس أهان عربة اللي نين عربة الله هاي من يوم تي أم كاس قاري أسينو بده أملاينا اللي هو ده بس ير الشباب أساس هو ده سيدو كلا نين قرابة هايين أو أي كلام ده هايين على الشباب أي لغو توكتي فقارة يدو لغو شيء غي إنه جاجوس ياي ير أن قرابة أن هاي بجرو مقالة تاني مقالة قبر مركز له وقبر قرصي كدي مدال لدى بجوين يا ونكاس مرايكا بولا شقيا اي واحد سنكون مغلاني يرك الى دشتا يصوع مرك هبل هبل والا توكتيو داينيو وانا تي ير ايوب اي دهان واي والا توكتيو داي اقيا بكتوك وعلو توك ياغ برا وميل اي دهان وقبل كباي كميدة علو توك تام شباب ونالا شقينا شباب وصولو شقينا مرك الدنبو حالي ور مرايكا كو شقينا عدل حفيز كحرير أنت محكمة إذا ماذا؟ أو إسكوه ولا بارس كيس كان يا حسدي هذا جيسك الدعوة كذا كعلى بدأ هذا سنة 16 نوفمبر وحنا لقى قبل هذا جيسك يدو هذا تدبات كذب محكمة يا هرجين تكذب الله مثلا فدي إلى بعد هذا جيسك الدعوة 16 نوفمبر ugu horeyn gudoonka fadhiga maxkamada ana gudoomiyaha maxkamada darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa u jeediyay labada eedaysan dacwad loo haysto waxa si wada jir ah leeyeen kugu eedeenaya inaad ka tirsan tihiin kooxda al shabaab gaar ahaan qaybta qaraxida iyo sahminta eedaysanaha koowaad maxamuud abdi abdirahmaan oo magaciisa afgarashadu ay yihiin salmaan iyo axmed waxa si gaar ah lagu eedeenaya inaad ka tirsan tahay kooxda al shabaab gaar ahaan qaybta isqarxinta nafti haliga iyadoo ciidamada amniga ay ku qabteen adigoo xiran jaakada qaraxa isla markaana doonaya inaad isku qarxiso xaflad ay goobjoog ka ahaayeen madaxda maamulka galmudug oo ka socotay Guriceel 23kii bishii sanad 2019 eedaysanaha labaad Cali Dubad Nuurasiyad waxaa si gaar ah lagu eedeenayaa inaad ka tirsan tahay kooxda Al-Shabaab gaar ahaan qaybta sahminta adigoo sahmiye xaflad ka dhacaysa Guriceel 23kii bishii sanad 2019 isla markaana hagayay eedaysanaha koowaad si uu isugu qarxiyo xaflada labada eedaysan ayaa fursad loo siiyay inay ka jawaab celiyaan eedaha loo haysto maxamuud maatir ehe dambigaas lagu haysto ma gashay hawiri waa ognahay waxa la waxa ka shaqeeydo waxa maamulka ka shaqeeyay waa inta oo hoow in aad ognahay intaas oo sanayna maamulka ku shaqeeyay maamulka ku shaqeeyay ognahay ninka dadka jaamacadda ka soo wadeen ee aadageyn shimbiru eenshe madaxaga ayaa ku weeyay sadraadeen waa qalqalay meesha shimbiru shan keenay eeda san leeyahay anigu aad kale mari shabaabna maahi ma qaad mar raacsani kamidna maahi hadan raac ma waligaa ma raac doono ninka shimbiru shan keenay eeda san leeyahay bist حفيز كحيرانته وسلمالين كاس جيدين أي أدا جب كيس كان أيها حسدا إن لقوا ذا حكومة عقابو دكانتا قد بدأ يكسر هذا يان لبدا هذا السنة محكمة دهور تاجن وكان حيرانيا جود محكمة إذا ماذا قلب كسيدا سوماليا عبد الله بولا كمي
maxkamadda sharafka leh waxaan horkeynay cadeymo ku filan markhaatiyaalkii goobjoog ahaa ee qabtay eedaysanaha oo isagoo ku xiran yahay fiilooyinkii ka jaray qiraalkii eedaysanaha kan kaloo labaad oo ah ninkii hagaayay oo taleefanadii ay iska wacin iyo saacadii ay wada hadlayeen hol maxkamadda horteedana ka qirtay maxkamadda sharafka leh waa horta waa yacni wax mucjiza ah wax mucjiza ah bani aadam intaa la eg oo wax dembiya aan kaa gelin in la xasuuqo xasuuq waan ku tilmaami karnaa wax kale ma ahayn waxay damacsanayeen waa xasuuq ilaahay baa ummadda ka badbaadiya sidaas darteed maxkamadda sharaf kale waxaan weydiisanaynaa in lagu xukumo ciqaabaha ay qorayaan qodobada iyo aayaadka qur-aanka oon ku soo eedaynay si ay tusaale ugu noqoto kuwa dambe ee ay la khaldi doono inay dad soo aadaan maxkamaddu waa maadsanta qareenka u doodaya labada eedaysane ayaa maxkamadda weydiistay in loo naxariisto labada eedaysane oo mid kasta ay duruuf gaara ku riixaysay ficilkan foosha xun waa rag la wada khalday cali dhubad markii aan ka soo qaado waa nin loo hanjabay oo si khasab ah oo khasab ah kuwa ninkaa liidi cali dhubad naftiisa ayuu ku badbaadsanahay mudane guddoomiye ka soo maxkamadda sharaftale dhammaantood waa rag la wada khalday waan rag wada dhallinyaro ah oo dalka mustaqbalka leh maxkamadda sharaftale waxaan ka codsanayaa inay u naxariisato ay u fiiriso sifaalaha dembiga fudeeyo maxkamaddu waa mahadsantahay heerka koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sidee soomaaliya ayaa ugu dambayn xukunka labada eedaysane kaga dhawaaqday magaalada dhuuse mareeb 24-kii noofembar bismillah maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa go'aanka dacwad ciqaabeedkii loo heystay eedaysanayaal kow maxamuud cabdi cabdiraxmaan 23 jir ah ina bishaaro cali xasan ku dhashay saako labo cali dhubad nuure siyaad 46 jir ah ina maryam faarax cabdulle ku dhashay galguduud kuwaas oo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inay ka tirsan yihiin kooxda al-shabaab gaar ahaan qaybta qaraxyada iyo sahminta eedaysanaha koowaad maxamuud cabdi cabdiraxmaan oo magaciisa afgarashadu ay yihiin salmaan iyo axmed waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda al-shabaab gaar ahaan qaybta isqarxinta nafti halige iyadoo ciidamada amnigu ay qabteen isagoo xiran jaakadda qaraxa isla markaana doonaya inuu isku qarxiyo xaflad ay goobjoog ka ahaayeen madaxda maamulka galmudug oo ka socotay guriceel 23-kii bishii sanaad 2019 eedaysanaha labaad cali dhubad nuure siyaad waxaa si gaar ah loogu eedeeyey in uu kooxda al-shabaab ka tirsan yahay una qaabilsan yahay qaybta sahminta uuna sahmiyey xaflad ka dhicaysay guriceel 23-kii bishii sanaad 2019 isla markaana uu keenay eedaysanaha koowaad si uu isugu qarxiyo xafladda dood dheer kadib maxkamaddu markay dhagaysatay qiraalka eedaysane maxamuud cabdi cabdiraxmaan uu ka hor cadeeyey garsoorka hortiisa inuu ka tirsan yahay kooxda al-shabaab isla markaana uu isagu dalbaday qaybta qaraxyada kadibna ay kooxdu u soo xireen jaakadda qaraxa una soo direen guriceel sidaasna uu eedaysanaha labaad ku geeyey goobtii xafladda ka dhacaysay markii uu damcay inuu isqarxiyana ay qabteen ciidamada amniga ilaalinayay markay aragtay maxkamaddu qiraalka eedaysane cali dhubad nuure siyaad uu ka hor cadeeyey garsoorka in isagoo ka shaqaysta kala iibinta hubka sharci darrada ah uu soo wacay nin ka tirsan kooxda al-shabaab oo jooga degmada ceelbuur kadibna uu ku qasbay in eedaysanaha koowaad uu geeyo guriceel oo ay ka socotay xafladda si uu isugu qarxiyo sidaasna uu ku geeyey xafladdii marka ay dhagaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la horkeenay mid midna ay u weydiisay marag furkooda waxay maxkamadda ka hor cadeeyeen in iyagoo ka mid ah ilaalada xaflad ka dhacaysay guriceel uu u yimid eedaysane maxamuud cabdi cabdiraxmaan kana dalbaday in uu xafladda gabay ka jeediyo iyaguna ay ka diideen kadibna uu isku dayay in uu si xooli ah ku galo xafladda markii ay hor istaageenna ay ku arkeen in uu xiran yahay jaakadda qaraxa sidaasna ay lugaha iyo gacmaha uga qabteen si uusan isku qarxin kadibna ay xireen sidoo kale maragu waxay sheegeen in eedaysane cali dhubad nuure siyaad uu soo wacayay eedaysanaha koowaad markii ay qabteen kadib sidaasna ay ku soo xireen kadibna uu isagu sheegay in uu keenay xafladda markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah kow dukumentida ay ka mid yihiin caddaymihii iyo qiraaladii laga qoray labada eedaysane labo taleefanadii ay ku wada xiriirayeen labada eedaysane saddex
jaakadkii qaraxa lagu soo diyaariyay oo uu xirnaa eedaysanaha koowaad. Markay dhageysatay maxkamaddu doodii u dhaxaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeeraalanta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaaca ee eedaysanayaasha, sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in kow dembiile shabaab maxamuud cabdi cabdiraxmaan, labo dembiile shabaab cali dhubad nuure siyaad ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay xabsi daa'in. ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. wabillaahi tawfiq. guud ahaan barnaamijkeenni ugungaar oo dhinaca farsamada iyo duubistaba ay gacan iga siiyeen cabdulqaadir ciise iyo carab cabdiweli waa naga intaa. tan iyo intaan barnaamij midkan la mida ku kulmayno, nabaadiin iyo nooli kulanti.